السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن سلامة دمان ومد صوماليات ميل والبقية جوغان ميل والبقية دونيدك جوغان وأم محمد جانل وكهات لدونتو وحياوة بضن وآي كمديهين هو وين لقالها وحو آد وقصين دونا إن شاء الله تدكي يوكي دقن وان وحياوة كاري وان ملينا نكفا إيه دونا نانو قصودر دونا جانلك waxaan rabaa hadda maanta oo aan xoog aan saaro aan maanta diyaar u ahay oo aan rabaa inaan ka hadlo oo maalmahan oo dhan aan ku fakaray caruurta dhigato high schoolka from year 7 ilaa year 11 oo wadanka UK joogo waxaan u abiila oo ka codsanaa dhamaan waalidiinta waa ogahay nin kasto uu ogyahay caruurtiisa maasha Allah Allah in la garab galo kulligeen Allah nala barakeeyo laakiin waxaan rabaa inaad wax ka ogaatiin arruurta iskuulka lacagta la siiyo ama iskuul miilka enough ma ku tahay ma lacagtaasaytu ma ku filan tahay 10 baan marka la siiyo cunugii ma ku filan tahay maxay iyo toy maxaa ka socdo aniga experience-igay waxaan idin la wadaagaa waa wax experience iyo wax aan bartay experience-igayga ani waxaan soo ogaaday oo aan arkay ilmahaas iskuulka aado saakay 7 o'clock baxay 4:30 soo noqday in aysan enough ku ahayn oo daaliyan subaxdan aynu quraacanayn jaakada iyo qabi gacanta ay ku kuwada ama bas cararay ama detention ka cararay waxaan soo ogaaday in 4 pound ka yar aysan ku filnayn because subaxii waxba ma cunin 4:30 gurigu ku soo noqday anagana waxaan dhahnaa oo 10 shilin a week ku sii waxa geeyaysa lacagtan ayaa maxaa ku hayaa waa kibirtay ma jirto please lacagta ilmaha la tashada weydiiya waxa ku filan ani idin ma dhahay ilmaha hal haleeyo lacag ha lagu lacag badan ha la siiyo laakiin waxaan ka hadlayaa ilmaha lacag ku filan ha la siiyo macnaha waxaan ka wadaa dad badan way siiyaan dad gooni ah macnaha wax gooni ahna ma arkin laakiin ani experience-igii 10 bini inay ku filan tahay muuday kuma filnayn 15 kuma filnin ilaa markii dambe 20 green ay noqotay because saddex baan cuntada yaa lagu gataa baan biya lagu cabaa iskuulada way kala duwan yihiin ilmahan saaka 7 uu baxay ma quraacnin galabta markuu imaado baasto bariis brinjeer kuu buuxa waxaan karinay yaa cunaa ilmihii way daalan yihiin hadhow nervous uu noqonaa 1 o'clock baahiya hayso meeshii hadduu tago hadduu labadii baan ama saddexdii baan raashin ku gato biyo ma heesto marka raashinada tirada badan la ishoobinada tirada badan la oo suuqyada uu aadno oo waa isnaqaanaa xagga socotaa sinisbiriga anigana bal aan ku raac aniga sinisbiriga u socdayba qofti kaloo i raacdayaaba iga baca badan wax la jiidina farinjeerku waa buuxa wax kasta waa buuxa waa jecelnaa inay ilmahayna dhargaan laakiin ma ogin inaan lacagta meel kale ku bedelno oo bag lunch aan keeno oo bag lunch subaxdii aan sii siino cabitaan ugu darno oo waxyaabo badan aan u sameyno taas kuma fakarno marka abiilkaasaan maanta ahay oo aan yacni rabaa qof kasta inaan gaarsiiyo qofkii sameeyay already maasha Allah qofkii kale oo aan sameynin ama isdhahay maxay gabadhaan ama wiilkaan lacag badan ku weydiisaa maxaa socda wad iskoono weydii iskuulka meelka hadaa rabid balanka subso meeqa ku filan soo ogo haddii iskuul meel oo ilmaha uu lahay oo camal la siiyay maasha Allah wixii kalad ugu dari karto ugu dar bag lunch hadda ugu dari kartid cabitaan sometimes cabitaanki wixii loogu talagalay xataa way ka cararaan 1 bank la siinayo way ka cararaan ilmaha marka please lacagta iskuul loogu shubay account kooda oo lacagaha kulay iskuulada way kala duwan yihiin lacagtaas ilmaha hal weydiyo hooyo meeqa cunta meeqa kugu filan price-ka muxuu yahay bal afaraas la soo ogaado danahaas hal fiiriyo marka insha Allah waxyaabo badan oo kalaan ka hadli doonaa oo maxay tahay aniga hadii aan more scheme barwa gabadhii maalin dhaweyd ee jam revenue ka hadlaysay oo idin sheegtay inay jiraan kampaniyaal kale oo aan HM revenue ahayn iyo tax creditka laakiin dadka u dirsada waraaqo lacag aan kugu lahay maxay tahay waa kaas addresskeena waa kaas 300 lacagtii soo dhiiba marka wax aadan hubina insha Allah ayadana taas meel kale uga hadli doonaa laakiin gabadhaasaan ahay waan idin sheegay inaan journal furan doono Umu Maxamed waa journalkayga insha Allah waa idin ka sugayaa wixii akhbaar kale anigana waxaan idin sheegi doonaa markasta kulay subscribe markasta wixii soo baxo
أم وحي عن سلاية هاي في عينهين أو هأوبدنا تدنا عدا قالها ما دام هذا يروب حتى يسيك الجوليس لقالي هوس وسيدعة سيد إلهي وطلق علينا قانيسا إن شاء الله وحي ماشي إلهي نوقرانا مرينا وح ولا عوجوني كما قبنا وحان صدينا العق والب وح وحير وح وين وحان هيسنو سيدا أودق عليه سلهن أو عن وح قبسلهن أو عن عنين وحان صديا أنتي كرانك يا أما عن أبوه أما تبرتي ده وحي عن أركي أما ميلو وح محيطه سيدا وحيا بهين أودق عليه سلهن وحي عن أقون أوليها إن أديسو جدبيو iyo waxyaabo karo aan tusi doono sida lacagaha loo dhaqaaleeyso lahay channelkayga la soco maalin kasta wixii aan soo arko iyo wixii sida ay wax yihiin iyo sida wax maraayaan iyo haday tahay iskuulada haday tahay housingka haday tahay TV licenseka haday tahay waxyaabo badan aan rabaa inaan idin kala hadlo insha Allah next time aan soo galayna insha Allah kulli hada subscribe dhahdin oo arki doontiin Umm Muhammad و U M U then Muhammad M M O H A M E D Umm Muhammad marka waa kaasa insha Allah hadda maanta taasan degdeg taasan u soo galay kulay wixii kale dheeraad ana waa in la soo socod si doona thank you